maxaad kala socotaa kulan hoose oo dhex maray kaadiriinta xusbiga wadani iyo qaar ka mid a wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Muxuu ahaa amarka ay ku riday dowladda Soomaaliland mas-uuliyiinta xusbiyada mucaaradka? Kulankan oo xogtiisa aad loo adkeeyey, saddex qodob oo lagaga wada hadlay ayaynu warbixinteenna ku falaqayn doonaa. Qaar ka mid a wasiirada ugu tunka weyn xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo kaadiriinta xusbiga wadani ayaa waxaa kulan ku dhex maray magaalada Hargeysa habeennimadii Jimcaha. Is-araggan ayaa dhinaca mucaaradka waxaa hogaaminayay musharax madaxweyne xusbiga mucaaradka ah ee wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana ku wehelinayay kulankaasi Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo iyo Khadar Xuseen Cabdi oo ah xoghayaha guud ee xusbiga. Dhinaca xukuumadda Soomaaliland ayaa kulankaasi waxaa qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo oo kale wasiirka caafimaadka Xasan Gaafaadhi. Wasiirka macdanta iyo tamarta Cabdulaahi Faarax ayaa isaguna ku wehelinayay is-araggaasi mas-uuliyiinta mucaaradka iyo muxaafidka dhex maray. Kulankan oo ahaa mid xogtiisa aad loo adkeeyey inay dibadda u baxdo ayaa warbaahinta Xogogaal waxa ay ilo u dhuun daloola ka soo ogaatay in lagaga wada hadlay saddex qodob oo uu kulankaasi daaranaa salkana ku hayay is-aragga mas-uuliyiinta tan mucaaradka iyo muxaafidka kala metelayay. Saddexda qodob ee kulanka lagaga wada hadlay ayaa qaarkood waxay ahaayeen digniino ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mucaaradka u dhex marisay kulanka. Qodobka koowaad ee kulanka lagu lafaguray ayaa waxa uu ahaa inay xusbiyada mucaaradka ahi joojiyaan dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan Jamhuuriyadda Soomaaliland gudaheeda, kaasi oo ku aadan 13 Noofeembar inay duufaan siyaasadeed ka kicin doonaan, iyadoo oo sida ilo xogogaali nagu soo simeen madaxweyne Biixi mar walba xafiiskiisu u furan yahay wadahadalla uu ogol yahay iyo in laga wada xaajoodo waxa lagu kala aragti duwan yahay. Qodobka labaad ayaa ahaa inay joojiyaan xusbiyada mucaaradka ahi ku adkeynta carabka 13 Noofeembar maadaama oo lagaga awood roonaaday muddo kordhintii iyo sidoo oo kale doorashada asxaabta iyo ururada badan oo iminka Soomaaliland ka socota, taasina ay xukuumadda Soomaaliland ula muuqato khalkhalgelin iyo kicin dadka wada degan Soomaaliland oo ay xusbiyada mucaaradku habdeegaameysan u isticmaalayaan fariimahooda. waxaa kale oo qodobkaasi la socday inay xusbiyada mucaaradku u hoggaansamaan dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland, kaasi oo cid kasta xaqooda siinaya ayna ku kalsoonaadaan. arrinta keliya ay dimuqraadiyadda ku heli karaanna ay tahay inay dastuurka Soomaaliland ixtiraamaan. haddii ay iska dhiga maraan waajibka uu dastuurku farayona ay qaadi doonaan mas-uuliyadda iyagu wixii ka yimaada. qodobka saddexaad ahna kan ugu dambeeya oo ay xukuumadda madaxweyne Biixi uga digtay xusbiyada mucaaradka ah ayaa waxa uu ahaa faragelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. wararka dhowaanahan iska daba imanayay ayaa waxa ay muujinayeen inay mucaaradku dhaqdhaqaaq iyo faragelin ku hayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay qaab deegaameysan u kicinayaan. tani oo ay xukuumadda madaxweyne Biixi ilgaara ku haysay ayaa xusbiyada mucaaradka waxa ay uga digtay inay kiciyaan oo ay kala jajabiyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama uu yahay astaanta qaranka, iyagoo eegaya dan gaar ah iyo inay dagaal siyaasadeed u adeegsadaan ciidanka qaranka. ayaa xukuumadda Biixi waxa ay fartay inay ka feejignaadaan arrintaasi oo uu ciidanku yahay astaan qaran, siyaasadana uu ka caagan yahay. kulankani oo uu ka maqnaa guddoomiyaha xusbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa aanu warbixinaha dambe ku soo qaadan doonaa sababihii uu uga maqnaa ee keenay inaanu ka soo qayb gelin. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. u la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.